maadaama waddankeen uu doorasho galayo ayaamihii lasoo dhaafay waxaa kulamo joogto ah iyo kulamo gaargaara yeeshay haweenka soomaaliyeed kuwaasoo ay ku soo saareen baaq ay bogaadiyeen shirka iyagoo codsaday in shirka uu guulaysto muujiyeyna muhiimadda ay leedahay inuu shirkan guulaysto waddanka la doorasho u dareero maadaama waddanka uu doorasho galaayo gabdhaha soomaaliyeedna aysan fadhin miiska waa tashiga oo loogu hadlaayo masiirka ummadda waxay ka dalbadeen dhammaan mas-uuliyiinta meesha fadhiso in xaquuqda siyaasadeed ay leeyihiin la siiyo annagoo kuwada jirno shaqadii ama uqareymadii gabdhaha iyo kulamadii gaargaarka ahaa ayaan waxaan bilownay inaan la kulanno madaxa dowlad goboleedada ugu horeyn waxaan la kulannay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed kaari iyo qoorqoor kaasoon kala hadalnay muhiimadda ay leedahay in lagu qoro communikeega soo baxaayo teli presentiga sidoo kale waxaan ku bogaadinay dadaaladii ay ku bixiyeen shirkan inuu guulaysto iyo in waddanka doorasho uu galo sidoo kale gabdhaha oo ka koobnaa bulshada rayidka haweenka qaranka haweenka gobolka banaadir iyo wasaaradda iyo xildhibaanada labada gole ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha inuu kala shaqeeyo in communikeega soo bixi doono lagu caddeeyo xaquuqdooda siyaasadeed ay ku taamayaan ama ay u loobin garaynayaan anaka wasaarad ahaan dowladda federaalka soomaaliya waxaa ka go-an in teli presentiga la xaqiijiyo 30% dhammaan labada golena ay ku guulaystaan in markii ugu horreysay la xaqiijiyo oo lagu guulaysto in 91 xildhibaan ay ka yeeshaan gabdhaha soomaaliyeed aad ayaad u mahadsantihiin waxaan rajaynayaa in gabdhaha soomaaliyeed ku guulaystaan teli presentiga markii ugu horreysay ugu yaraan insha allah aad u mahadsantihiin